قدر كليا إما تشاء إلا دورتي إي أفقى بيشا كوالي كارتا إني كم تشفق عرياشا إي دغنكي وقدر أوغاميو سلطان أحمد عثمان عدقدي داني يرادة بيشا كرحجز يغو أوك دلكي داوعي إي حالي شرعي دهرها إي حكومة دو كجيستي شون إي أغس دمان مسؤولية دا قبول فلاسي دعي وحاله أو أن عندنا لمرتين حكومة وجابي مصبيح. هلا سعند بنتي سويس لكن أي رأي سومالن مدورينه مايا مايا أردن أمني أو ها مسؤولية دولة أي دولة كوكول دراي ستاي إن أي سكتة. كنت أقول يا بروت بحاسين أتحل كنت أقول أنا سويسري. dan yarada beesha gar hadis waxay cod dheer ku taageersan yihiin dhamaan qodobadii guud iyo guud ee mustaqbalka beesha gar hadis iyo gudda guud ay soo saareen maalintii 19kii bishii 2aad waxa xasuusantiin maxamed kaahin wixii uu ku hadlayay ee u lahaa waxa la haya rag argagixisaa odayaashaas waxa leeyahay ku yaraadka u haydeen iyo ku yaraadashan saasaanay u meetiin oo wajigiina ay uga dhuntaa inay idinku waarigi jihiin kulan balaaran oo isugu yimaadeen dhalinyarada haldoorka iyo labeenta mid ka mid ah beelaha deegaan Soomaaliland waxa ay ismuugiyay miisaale u taageereen goon ay soo saareen gudida beeshooda iyo sidoo kale salaadintooduba waxa ay sheegeen dhalinyaradani in gudidaasi ay tahay tan rasmi ah ee beeshooda matasha isla markaana ay barbar taagan yihiin goanka ay ka soo saareen xaaladda laascunad ka taagan intii ay ka talinaysay Soomaaliland waxa ay dalka gelisay duruufo qalafsan iyo xaalado qas iyo qalalaas siyaasadeed iyo mid amniba leh waxa go'deen ay ku rideen tala wadaagii wadajirkii xasilloonidii siyaasadeed iyo nabadgelyadii dalka shantii sanadood ee ay talada dalka gacanta ku haysay xukuumadda Muuse Biixi waxa dhaqan u ahaa in la abuuro khilaafyo bulsho iyo kuwa iskood u yimaada inaanay u xalin sidii loogu talagalay taasina waa tamaanta midheedii aynu hayno ee jirtaanka Soomaaliland khatarta ugu jiro dhalinyarada beesha gar hajis iyagoo og dilkii dhaawacii iyo xaligii sharci darrada ahaa ee ay xukuumadu ka geysatay June iyo August 2021 ka dhacay magaalada Hargeysa Burco iyo Ceerigaabo waxa ay markii hore tacsi u direysaa dadkii ku dhintay dagaalka ka socda laascaanood eheladoodii iyo qaraabadoodii dhalinyarada beesha gar hajis waxay qabaan in dhalinyarada bulshada reer laascaanood la mid yihiin kuwii Hargeysa Burco iyo Boorama waxaanay aad iyo aad u yihiin faralka axmaqnimada ah iyo ku taragalka ah ee xukuumadda Muuse Biixi ka geysanayso magaalada waxaanu nahay dhalinyaro la dareen iyo damqasho ah bulshada reer laascaanood bulshada magaalada lagu laayay waxay ka mid yihiin kuwii lagu laayay magaalooyinka Hargeysa Burco iyo Ceerigaabo August 2020 dhammaan mas'uuliyadda gabowfalaasi dhacay waxaa leh oo aan cidina la martiinin xukuumadda hoggaamiye Muuse Biixi dhalinyarada beesha gar hadis waxay cod dheer ku taageersan yihiin dhammaan qodobadii guud iyo guud ee mustaqbalka beesha gar hadis iyo gudda guud ay soo saareen maalintii 19kii bishii 2aad labo dhalinyarada beeraha gar hadis waxay soo jeedinayaan in Soomaaliland marxalad khatar ah marayso marxaladan waxaa dawo u noqon kara in cidda dalka gelisay talada laga wareejiyo Soomaaliland badbaado ayay u baahan tahay waana in laga badbaadiyaa xukuumadda hoggaamiye Muuse Biixi qodobka saddexaad dhalinyarada beesha gar hajis waxay soo jeedinaysaa shakhsiyaadka cuqaasha sheeganaya ee xukuumadu kolba meel isugu keenayso si ay uga hor yimaadaan go'aankii gudida guud ee gar hajis inay ka waantoobaan arrinta mowqifka iyo taladana uga dambeeyaan gudida guud sida wadajirka ah loogu doortay shirweynihii beeraha gar hajis qodobka afraad dhalinyarada beesha gar hajis
waxay u arkaan erayga argagixiso ee xukuumadu ku banaysanayso dhiigga bulshada iyo burburka magaalada Laascaanood inuu yahay islakii lagu xasuuqeen shacabka magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo 12 August taasi oo xukuumadu saxaafadda ka sheegtay in musharaxiinta xisbiyada mucaaradku dalka ay soo geliyeen kooxo argagixiso ah oo xamar ay ka keeneen arrintaas oo ilaa hadda aanay caddaynteeda keenin xukuumaddu iyadoo wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in uu mas-uuliyadda uu qaadayo haddii aanu keenin caddaymaheeda lambarshan dhalinyarada beesha galxajis waxay soo jeedinayaan madaxweyne muuse biixi cimri kuuma harin da'baad joogtaa madaxnimo heshay shan sano ah ayaa dalka maamulaysay xoolo la'aan iyo dhul la'aan kuma hayso oo waxaad haysato marka laga yimaado qaranka ku damaanad qaaday noloshaada sidaa awgeed cimri tagay ceeb laguma sagootiyo ee si dalka iyo dadka loo badbaadiyo waxaanu kuu soo jeedinaynaa in aad iscashisho badbaadada dalka iyo dadka u tanaasusho ugu dambayn dhalinyarada beesha galxajis waxay si weyn uga xun yihiin qabiilada iyo qabyaaladda xukuumadda muuse biixi sida weyn ugu kala qaybisay bulshada Soomaalilan waxaanay ugu baaqaysaa guud ahaan dhalinyarada Soomaalilan in lagu ciyaarayo ay khatar ku jirto qarannimadeennii mustaqbalkeennii aayaheennii iyo qarannimadeennii sidaa awgeed sida aynu u mudowno in aynu mustaqbalkeenna badbaadino kana badbaadino xukuumadda muuse biixi xaaladda qallafsan dalka gelisay dareenkeenna iyo codkeennana ku muujino isu soo bax nabadeed oo wada jira waxaanu si buuxda u taageersanahay dhammaan qodobadii iyo go'aamadii ay soo saareen guddida guud ee beelweynta qarxajis iyo mustambeedkeedu waananu ayidsanni waananu taageersanahay guddiga keliya ee matasha ee la doortay ee afka beesha ku hadli kartaa ee magaca beesha loo doortay inay ku matasho fagaarayaasha ee dhaqankii waa guddida uu hogaamiyo Suldaan Axmed Cismaan Cadeguday guddidaas oo keliya ayaa mandheed u haysataa inay ku hadasha afka beesha guddida waxaa la doortay 2016 waxaa sidoo kale lagu doortay shirkii gacan libaa waxaa guddida loogu cusboonaysiiyo lagu doortay shirkii 25 October 2022 ka dhacay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco anigu waxaan ahay qoyahanka beesha qarxajis waxaan ka mid ahaa doorkii iyo ergooyinkii ka qayb galay shirka waxaanan ka mid ahaa dhalinyartii ergooyinka ahayd ee dooratay guddida iyagaana masiirkeeda nagu matala iyagaana afkayga ku hadli kara iyagaana meedhiirkayga haysan kara go'aan kastay soo saarana waa go'aan kasta oo ay ku matalaan beelweynta qarxajis walaalahayaga reer Laascaanood la dareen baan nahay waan la damqanaynaa iyagaanu la dareenahay iyagaanu la damqanaynaa xukuumadda waxaanu leenahay waar fallaadhi kilkilashaydii kagama godee mas-uuliyaddiinni aad ku fashilanteena ka galgalanina idinka ayaa lahaa mas-uuliyadda waxaanay maxay ka bilaabadeen reer Laascaanood ma intay soo istaageen ay yidhaahdeen Soomaaliland ma doonayno maya may odhan amnigii oo ahaa mas-uuliyaddii dowladda ayay dowladdu ku guuldaraysatay in ay sugto waa tuma beesha Soomaalilana ee aqbalaysa in haldoorkeeda la midhmidhaystaa mii jirtaa waa maya reer Laascaanood waxa weeye xaq bay u leeyihiin in amnigeeda la sugo xukuumadduna way ku fashilantay waxa weeye xukuumadda muuse biixi madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siilaayo ee ka horreeyey heshiis buu caynaba kula galay brofesor cali khaliif galay waxaa heshiiskaa daaqadda ka tuuray heshiiskaa waxaa la doonayay inuu fuliyo muuse biixi heshiiskaa waxaa daaqadda ka tuuray muuse biixi isagaana ku fashilmay sidaa daraaddeed waxaan leeyahay muusow mas-uuliyaddaadii ha ka galgalan aad ku fashilantay odayaalbaad madaxtooyada maalindhoweyda aad lahayd odayaashii baa nabadda shuruud ku xidhaya war dalkan odayaal ooma dooran muuse aadaa lagu doortay waanad ku fashilantay mas-uuliyaddaadana kagama gaban kartid inaad kolba tiinaad jiidho mas-uuliyaddani waa taadii Laascaanoodna xalkeedu waxay ku xidhnayd inuu madaxweyne xilkasi kursigaa muuse ku fadhiyo ku fadhiyo laakiin madaxweyne xilkasa oo midnimadii wadajirka Soomaaliland ay danaynaya kuma fadhiyo laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood haniyad jamina niyaddaan idin kala jirnaa dowlad aan leedin baa iman doontaa xukuumad aan leedin baa iman doontaa waanu idinka garaabaynaa inaydaan saamigii xaqa u lahaydeen inaan helin
وأرضي كجراوينا إن أملكنا للصبي لكن إن شاء الله وحن رجينينا إن إيمان دهنان تدريك الدرينة وأملكنا للصبي بقر عادلة علم ميسان له يعرض الله يا إلهي عشق الوريو كاقع عمري مينو أنا أرى الله وضي أشي هذي إمك عين حراشي إلما أدير هيال أما أدير هيال إذن كون أفك يقع مها صو ميدان ورسك صو مسيحين هلو سو جوابين تقال كالله سعانوت كسعدا وحلو قد تلقى لي مقالو يفربضن وصو مالي لاني نقدعو وحال حسوستين محمد كاهين هبين هبين لاتا كمي تسو استاقي وحي وكو هدلاي اي اولها وحال الله هيا رك ارقق حسان إلا إما كميات كهيسان مياد كهيسان وحال الله يدو كتا لك لأيما في ليا واد قران حسان وواد اكتين وشددي هذا الكالا قالها رير لا رسعانود نمدبان لي هاي إذن لدرين بانو لهاي وانو دي كحون لهاي وان كحون لهاي وحا يدو كل عاي بقول كيبا بقول سوري بان دي لين هاي أداتين ولا رضيو وامضي أرسوس أرتقو دي يقول لتشا garxaji sahan sultan adeguda uu hoggaamiyo waan ku raacsanahay adan dhalinyarada reer Soomaaliland ama dhalinyarada garxaji inay ugu matalaan kursiga ah inay go'aamada anigu gaari karo iyo iga gaari karaan in odayaasha ee dhex wareegaya social media uu nama matalaan hadaanay dhalinyarada garxaji nagu ma mateli karaan go'aan ay iyagu soo saareen niman kale waxaan matalaa garxaji ima matalaan waxaan ugu mataliyaa doortay شخصي قال حتى صار دورتي مجرو واحد دورتي السودان عدا قديا ينتو مجلو يا ينتو هجاميو إن حكومة أنا حلا يا هاي وادخ فشل متين إن عد متشان شعب غير صار وادخ فشل متين إن عد نبض هذا السلطان وانا كعبين ما وانا لا يسوى سهر كل يوم إبرمت تحتس هي أكثر سهر هلا تكتشف gobo qosaa ila ku taageersan ay go'aamada sidoo kale waxaan aan ka hadlaynaa gudiga kaliya ee beerta barxadsan ay tahay gudiga go'aamada soo saarta anigu waxaan ahaa suubaanadii salaadintii kala ahaa kaalkaygu waa kaaga la markay ku yaala ninka maanta halka uu ku yaala lambar kristo ee shinkaa lagu soo toortay horta kaasuga barxadsan gudiga waa waxaan si buuxda u taageersanahay go'aamadii ka soo baxay warmurtiyeedkii ka soo baxay beerweynta garxajis guddidooda tan wanaajiyay ee uu hoggaamiyey Sultan Axmed Cismaan Cabdillaahi Cadeguudi waxaan ognahay guddida kaliya ee la doortay ee mandate u haysata ee garxajis gacanta u taagay ee shirweyne lagu doortay ee masiirkii ummadan iyo rabitaanka lagu aaminay inay ugu hoggaamiyaan inay yihiin gudida uu hoggaaminayo Sultan Cadeguudi waxaan si buuxda u taageersanahay dhammaan qodobadii ka soo baxay waana waxa ay nagu matalaan hadaanu nahay beelweynta garxajis ee culada ka taagan laascaanood waxaan ognahay siday ku bilaabantay waxaan ognahay culada laascaanood waxay ka bilaabantay mudaharaad lagu dilay nimo dhalinyaro ah mudaharaadkuna waa kii ka dhacay gobolada Soomaaliland maalintii la mudaharaadayay ee lahaa Muusow xilka iska dhiib waxay ka bilaabantay waxay taagan yihiin maanta reer laascaanood qodob xaqa ayaa lagu leeyahay ay taagan yihiin qodobka xaqi waxa weeye war calanka reer Soomaaliland calanka Soomaaliland baan horsanaynaaye amnigayaga maxaa loo sugu waayey oo dhaylay loo leeyahay dad aan haybtooda la garanayn baa haldoorkayga leynaya guddidaas waxaa la yidhaahay xaqu markaa afka la qabto feedho uga dilahaa waxaan arkaynaa maanta waraaq social media maraysay oo ay soo shaambadeeyeen oo iyagu ay soo saareen qayb ka midi oo ay ku raali gelinayaan xisbiga wadani ee ay yiraahdeen guddidaas oo dabada ka wada iyo beelweynta garxajis iyo guddidooda ay ku raali gelinayeen waxaan u aragnaa taa xaq iyo feeraha ka dilahay iyaga dhexdoodii ay saysta iyagoo balandhadii hoos yaalan briiska ay ku cuneen inay rabitaanka ka hadlaan beesha garxajis qolada ay kamaan dadkii noo haysataa ee wado saxa noo haysa uun bal horta dhamaantayo walaal hayska fadhiyo uligiin iyagaana matala qoladan kale hal su'aal baan weydiinayaa kooxda balanma ee miidiyaha wali dee lagalama hadalo meelaha facebook iyo baastay wax lagu soo qoro bay arkaanay balca oo fariintii idin gaadhsiiyo waxaan weydiinayaa horta odayaashaas marka guddideeda rasmiga hadasho waxa iyagu marka dambe u soo kacaan marka hore miyaanay caqli lahayn talada dalka miyaanay wax ku darsan marka hore maxay ugu hadli waayeen intay mar walba jawaabta odayaashu waaweyn ay u soo istaagayaan taasi waa su'aal tusaale yar baan
قادني إن أنا عندنا ذكاء سمتلين ما لنبا وضي أرشاد ترى ميت بحق لا توقر يعني ميت ما لنبا ورثة سكون لا توقر يعني برال كبيرة أصبر كيف كم يشين كده يا ليش برا يشين ده كلام يا لو فافا هي أو ده ترى إن أنتي إن أنت هم بس ما شين سكين كلا صار هذا الشيء وما نشوفه بين إيه كده هم بتن نمر كي عادي هاي ترسم تيجي سوق رعد وهم ما كنا ولا ريسكور في عن سانس كل واحد خلاك هورا سامو بيجترون وذكاء وشيء إنه نقص هذا الكي هي كم صحمي شين ده يكوي على دشان ساسا نومتين أو وتشين أو كنونتين أديك وارد وتشين هديك أنا أديك كل فيه نوش شون هين تذكر دشان يا رجال نفهو هذا وش شالا ميت كلام ما يدي شيء جاي أنا ويدي ما دي ترين أو ده هير مارس كرة عام ترى ما عن هير كيسكن دايو هل كان وحي الله صار ديار دو حماش الله صار ما هيشكو وحي هاي هذا ودي يدل مليار كذا قال لي نقول سمي إنا الناس دي ملوك بلين عندنا قصة ما ينن أشياء كلها اللي يرد الله بشيء كذي ما هي ما أنت مدفع كل عيار رصاص الله سبحانه كل عيسى إن ما توه على هاي هدي ثلاث رجاح نص مسح كتب بدنية بعد نسيهاش اللي هي إما كم حنقول يا قرن كيك على قرط مبصي قرن كوار ما يساق ولا كل ما أنا الله سبحانه قرن كم ده سوني قالوا بس مالي